السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل انت هناك سنة يا الميل كسود ان قال سعة وما اللي ما سبتها بشجون نواسيد دي تو سنة لبد كون يا لبي لواتنكا قد بدات برامج كنا كو مقلي دونتان وحا كميدا حسوق بان او كدعي ميد كميدا ديغامدا دلكاس ايتوبيا كدي مركي دد فر بدن او شعب هل ميل هل لغو ديلي دولدا انجريسكا او ودن خطرتي سوياد وسريسو او دوفينيسا مهاجرين فر بدن او ودن كيدا كو سوغان يا قيلدان دنيدا كيريس hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo bilowday kiiska gabadha muddada lalaa ay kiraan tahriir kadib markii ay soo baxeen warar iskhilaafsan oo sheegaya dhimashadeeda iyo nolosheeda qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibeer soo dhowaada aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dalka Itoobiya gaar ahaana gobolka ama deegaanka galbeedka dalkaasi ku yaala ee Gambela oo jabhada hubaysan ay ka dagaalamayeen maalmihii lasoo dhaafay ayaa la sheegayaa in waxa suuqbaani ka dhacay kadib markii ay jabhadaasi warar ku soo qaadeen caasimadda deegaankaasi Gambela balse markii dambe waxaa la sheegay in xasuuqa ay geysteen ciidamada dowladda iyo kuwa ismaamulkaasi Gambela oo si aan kala sooc lahayn u dilay guud ahaanba dad fara badan oo shacab ah oo ku dhaqnaa deegaankaasi Gambela dadka la dilay ayaa la sheegay inay u badnaayeen qowmiyadda oromada ama ay ka soo jeedeen deegaankaasi oromada isla markaana ay ku noolaayeen caasimadda deegaanka Gambela ee Gambela City waxaana guud ahaanba la sheegay in ay dileen maamulka deegaankaasi Gambela ciidamadiisa isla markaana ay hal meel isugu keeneen kadibna ay dad fara badani halkaasi ku xasuuqeen sida ay xaqiijiyeen ila madax bannaan oo halkaasi ku sugan isla markaana dowladda deegaankaasi Gambela ayaa guud ahaanba waxba kama jiraan ku tilmaantay dadkaasi balse ma jirto oo wararkaasi waa xaqiiqo dad fara badan ayaa lala wadaagay guud ahaanba eheladooda inay ku dhinteen deegaankaasi Gambela caasimadiisa isla markaana si wadar ah halkaasi ay ugu dileen ciidamada deegaanka Gambela dadkaasi ayaa la sheegay sababta loo dilay inay kaliya ahayd in ay jabhadihii soo weeraray caasimadda Gambela ay ka mid ahayd jabhad Oromo ah isla markaana weerarkaasi ku wehelinaysay jabhadaha Gambela ee doonayay inay la wareegaan deegaankaasi Gambela isla markaana ciidamada deegaanka Gambela ay bartilmaameed ku sameeyeen dadka Oromada ah ee ku sugan deegaankaasi guud ahaan lama oga tirada dadka rasmiga ee halkaasi ku dhintay balse waxa guud ahaan bal la sheegayaa in dad fara badan oo ku dhawaad 100 gaadhay halkaasi lagu xasuuqay dagaalada ka socda galbeedka dalkaasi Itoobiya gaar ahaan deegaanka Gambela ayaa wali halkoodii ka sii socdo iyadoo ciidamada dowladda iyo waliba ciidamada deegaankaasi Gambela iyo jabhadahaasi isba haystay ay wali ku dagaalamayaan meelo ka mid ah deegaankaasi Gambela taladii aan soo dhaafnay ayay weerar culus ku qaadeen jabhadahaasi caasimadda deegaankaasi ee Gambela waxaana qarka ay u fuuleen guud ahaanba inay gacanta ku dhigaan madaxweynihii deegaankaasi Gambela walow markii dambe gurmad ka yimid dowladda federaalka uu ku badbaaday isla markaana guud ahaanba laga dhiciyay jabhadihii weerarka ku soo qaaday caasimadda deegaankaasi haatana anigno dowladda Ingiriiska ayaa qorsheynaysa inay dad fara badan geyso waddan ka mid ah qaaradda Afrika isla markaana uu buuq fara badan ka taagan yahay waxaana ah guud ahaanba ay dad fara badan oo u dooday xuquuqda aadanaha ay sheegayaan in xilligan aan loo baahnayn in dadkaasi loo daadgureeyo meel ka mid ah waddamadii ay ka yimaadeen meel aan ka dheereyn waddanka Ingiriiska ayaa waxa weeshiis la galay dowladda Rwanda waxaana la doonayay in dad fara badan halkaasi la geeyo iyadoo dad badanba loo soo dhoofiyey halkaasi oo ilaa iyo hadda uu socdo daabulada ama daldalka lagu wado dadkaasi la geynayo waddanka Rwanda haddaba haddii aan eegno waddanka Rwanda ee dadkaasi tirada badan la geynayo waa waddan ammaan ah balse guud ahaanba waxaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay waddamada ugu basaasiinta badan ee islamarkaana ay wax badan ka dhici karayaan oo dhanka ammaanka aad loogu baqayo dadka halkaasi la geynayo oo qaar ka mid ah ay magangelyo doon yihiin oo ay ka carreen rabshado iyo weliba bartilmaameedsi iyaga naftooda loo geysanayay arrimahaas oo isbiirsa ayaa la sheegay in dadka halkaasi la geynayo ay khatar kala kulmi karayaan waddankaasi Rwanda Rwanda waa waddan wanaagsan islamarkaana aad looga shaqeeyay ammaankiisa nadaafadiisa iyo weliba guud ahaanba inuu yahay waddan ilqabad leh oo dunida inteeda badan ay dalxiis u tagto waxaa si fudud ugu safri kartaa guud ahaanba magaalooyinka dalkaasi qaxoontiga loo dhisay halkaasina waa uu ka duwan yahay qaxoontiyada lagu yaqaano geeska Afrika ama meelaha Afrika ka mid ah ee bacaha iyo weliba meelaha aadka u duruufaysan ku nool qaxoontigan waa qaxoonti laga shaqeeyay isla markaana guryo aad u qurux badan looga dhisay halkaasi waxaana horeyba ugu sugnaa qaxoonti kale oo ka yimid waddanka Liibiya iyo waddamo kale oo ku yaala qaaradda Afrika
isla markaana qaramada midoobay ayaa hore heshiis ula gashay waddankaasi, balse xilligan waxay u muuqataa in dowladda waddanka Ingiriiska ama boqortooyada Ingiriisku ay doonayso inay tallaabadaasi soo qaado. Mana aha boqortooyada Ingiriiska oo keliya waddamada xilligan qorsheynaya inay qaxoontiga ama dadka muhaajiriinta ee waddamadooda ku sugan ay keenaan waddan kale oo ka baxsan oo qaaradda Afrika ka mid a. Lama oga waxa xilligan soo dedejiyey in dadka muhaajiriinta ee nabadgelyada u doontay waddamada reer galbeedku inay xilligan isku soo dhaafiyaan ama ay keenaan waddamadii ay ka tageen meel aan ka fogeyn. Dadka u dooday xuquuqda aadanaha iyo guud ahaanba maxkamada ku yaalla qaaradda Yurub ayaa ilaa iyo hadda u doodaya dadkaasi faraha badan ee la doonayo in loo soo daldalo qaaradda Afrika, waxaana ay inta badan ku doodayaan maxkamadahaasi iyo weliba dadkaasi xuquuqda aadanaha u doodaya in dadkaasi magangelya doonka ay soo doorteen isla markaana ay naftooda la yimaadeen ama ay ku aamineen waddamadaasi ay xilligan joogaan, isla markaana ayna suurtagal ahayn in la geeyo waddan kale oo Afrika ku yaalla. Iyadoo qaaradda Afrika ammaankeedu si kasta uu u wanaagsan yahay, qofka bartilmaameed lagu samayn karayo isla markaana ay ku sugan yihiin dad fara badan oo xadilaah ama guud ahaanba uu ku badan yahay rabshadaha iyo isku soo dhex dhuumashada, waa sida ay hadalka u dhigeen kooxahaasi u doodaya xuquuqda dadka la doonayo in loo soo masaafuriyo ama loo soo dhoofiyo qaaradda Afrikana dib loogu soo celiyo. Haatan aan eegno Soomaaliya, kiiska muranka faraha badan dhaliyey ee gabadha u shaqaynaysa hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Ikraan Tahliil oo la dilay sanadkii hore ayaa guud ahaanba waxay muran fara badan iyo weliba jahwareer badan ku riday ummadda Soomaaliyeed, iyadoo dhimashadeeda iyo nolosheedaba la isla barbar socdo. Waxaana hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka agaasimihii hore uga talinayay uu ku tilmaamay ama uu sheegay inay gabadhaasi geeriyootay isla markaana ay kooxahaasi argagixisada aad dileen, balse waxaa jira warar kale oo soo baxaya maalmihii lasoo dhaafay oo sheegaya inay gabadhaasi nooshahay welina ay gacanta ku hayaan kooxahaasi. Labada warba ma jirto cid xaqiijin karaysa oo guud ahaanba gabadhii meydkeeda iyo nolosheedaba aragtay, waxaana la sheegayaa ama xogahaan helayna ay sheegayaan inay bilaabeen hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranku inay xilligan baadhitaano dheeraad ah ku sameeyaan arrimahaasi, isla markaana bal gabadhaasi raq iyo ruux meel ay ku dambaysay lasoo xaqiijiyo oo war kama dambays ah oo aan mar dambe laga daba tegi karin ay ka keento hay-adda nabadsugiddu. Nabadsugidda waxaa haatan haysta mid ka mid a dadka lagu eedeynayo in ay ka dambeeyeen dilka gabadhaasi, lamana xaqiijin karo guud ahaanba qaabka ay u gelayaan iyo weliba sida ay usoo xaqiijinayaan kiiskaasi Ikraan Tahliil ee noqday kiiskii ugu muranka iyo buuqa badnaa iyo jahwareerkaba badnaa ee ka dhaca Soomaaliya. Soomaaliya dil fara badan ayaa ka dhacay, dad badan ayaa ku dhintay, guud ahaana waxaa maalin walba lagu dilaa dad aan waxba galabsan oo si dulmi ah loo dilo, balse guud ahaanba lama oga waxa ay kaga duwan tahay gabadhan Ikraan Tahliil oo murankeeda iyo weliba jahwareerkeedu uu maalin walba soo laablaabanayo. Waxaana dad fara badan ay isweydiinayaan kiiskani iyo qaabka uu halkaasi ku gaadhay waxa ka dambeeya. Lama oga, mana xaqiijin karayna waxa ka dambeeya, weliba danaha laga leeyahay in la buunbuuniyo oo mar kasta lasoo kiciyo gabadhaasi iyo weliba dhimashadeeda iyo nolosheedaba, balse hay-adaha nabadsugidda ayaa laga doonayaa inay naga soo qanciyaan oo ay bulshada Soomaaliyeed ka soo qanciyaan sida ugu dhaqsaha badan gabadhaasi meesha ay jaan iyo cirib dhigtay. Akhyaarta sharafta leh, hawada nagala socoto, wuutaniyo kulanti dambe, nabadgelyo.